مدحوين السعيد دني مدحوينه دلكم واحد حكومي سي وحلقو دورتب كون يسداد بقلو معلومات واشن سنو وحاكا قدمان أفرتن يسداد معلومات باكا قدمان ما انتمرك اللي ايغو وحنقول يا وحي آد كو قبان ويدي كون يتضاب بقل يو كنتون يلابا معلومات وحاد كو قبان ويدي أفرتن يسداد معلومات كما قبان كرتيت بسم الله الرحمن الرحيم وحان دمان ومدرهير بولان ملكستي كنو ليهين ودجوك iyey dibacoog ku salaamaya salaanta islaamka tan ugu qaalisan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa abdul hakeem ami oo maanta runtii doortay inuu baaq nabadeed ka soo jeediyo reediyowga daljir marka waxaan salaamaya mulkiilaha jaamac abshir walde iyo dhamaan shaqaalaha oo ugu horeeyo khadar awl ta mid la mid ah umada reer bulan baan iyagana salaamaya baaqan nabadda ee aan dirayaa runtii wuxuu ku saabsan yahay hawlaha ka soo cusboonaaday amni darro ee ka soo cusboonaaday maamulka Puntland guud ahaan haddii ay tahay garowe iyo haddii ay sheer bitahay labadaba marka shalay baan waxaan dhageystay reediyo lugula dhex wareegaya burco marka dadka waxaa la weydiinayaa war marka allaas aanood maqashaan maxaa maskaxdiina ku soo dhacda marka runtii dadku siyaabo fara badan bay uga falceliyeen waxaan ka soo qaadanayaa niyiidi markaan laas aanood maqlo waxaan xusuustaa waxba baalaha iga yaacay aniguna runtii ama dadka Soomaaliyeedba guud ahaan marka ay Puntland maqlaan wax maskaxda ku soo dhacaya waxa weeyaan dawladda iyo muxuu ahaay constitution-ka dalka u yaala oo runtii dadku ay aad u qadariyaan waxa soo raacaana waxa weeyaan khaasatan xilligan oo kale waa ismada reer Puntland guud ahaan iyo kuwa SSC marka waxaan ugu horeysiinayaa run ahaantii ismada waxaan leeyahay ismo mas-uuliyad baa idin saaran waxa dhibtu ka taagan tahay waa dalkiinnii iyo dadkiinnii waxay la tahay marxaladda maanta ay ku sugan tahay Puntland waxay ka sii adag tahay xilligii la sameynayay Puntland maanta oo kale waxaa loo baahan yahay gal adag anigoo xusaya kelmad uu yiri maxamed siyaad barre ilaahay naxariistii jannatul firdows firdowsaha geeyey yaa wuxuu yidhi gar jilicsan iyo gus jilicsan labada midna lama jecla waxaan idin leeyahay dadku waa idiin dhegan nugul yihiin dhaqan baad tihiin sumcad baad leedihiin maanta oo kale go-aan labaca inaydaan soo saarin ku dhiirataan sidii ay Puntland u jiri lahayd laba shay unbaad kala dooranaysaan Puntland inay burburto oo kala dhaqaaqdo iyo inay Puntlandteedii ahaato labadabana maanta iyada oo ilaahay gacantiisa ay ku jirta xagga ilaahay idinkoo barya ku daraya sidii Puntland u jiri lahayd ka shaqeeya go-aano adagna ka keena idinkoo aan ninaba u dabcin ninaba ku ixtiraamin jiritaanka Puntland taas waxaan ku dhaafayaata ismada madaxweyne Saciid Dani madaxweynuhu dalkan waxaad xukumaysay waxaa lagu doortay boqol iyo hal kun iyo sideed boqol oo maalmood waa shan sano waxaa kaaga dhiman afartan iyo sideed maalmood baa kaaga dhiman maanta marka la eego min fadlak aniga oo jacaylka aan Puntland u qabo aawadeed iyo jacaylka aan u qabo inaad magac iyo karaamo iyo xushmad kaga tagta meeshan sidii madaxweyneyaashii hore waxaan ku leeyahay wixii aad ku qaban weyday kun iyo todoba boqol iyo konton iyo laba maalmood waxaad ku qaban weyday afartan iyo sideed maalmood kuma qaban kartid waxaan ku odhan lahaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo dowladda iyo sharciga ama constitution-ka dalka u yaalla u tug hawshaada rogrog dadka u tanaasul waxaan xusuustaa ninkii loo odhan jiray Cabdiraxmaan Faroole adiga iyo Cabdiraxmaan Faroole labadiinaba waxaan idinku bogaadinayaa inaad isku daydeen in doorasho hal qof iyo hal codii dalka dhacdo democratization-kii la sameeyo Cabdiraxmaan
إيسي وحي كفرين ستي أما كوبان شرطي ماشي اللي لا لقرلو مركيبا يدان عيدي سومن بوغو آنقاري دي بوغا لابتا أديغانا وحي لتهي دي وكاوين يهي حسا أهاتي دا كوها دي حد داري عقل كوها ريناني تشين بعد مودا مدحوينو وايو أديغانا ينات وحكوها قاقان من شاء قلنا نين وحوها قاقان وحن قرن لها مدحوينو وحوشا أيضا طريقا من لمدا ينات قبطو وغير قلنا أدو تناشيسو وحبدا لو تناشيسو يعني قرن لها ان بارلمانك وحبدا باتسوا قبطين سيدن مدحوينها انت وحدا ان لاغون بايدين هدي افرتن يسداد معلومات بايدين هدي وشي هوري وانا قهاي اسوا قبطين افرتن يسداد معلومات حكو بربرينينا فاش اللي هذا ما سعقل اذا وحي تري افكان عوز الرماس كلوني عوز خلالهم كلوني مايو وطولة دتكينا نفتينا اي اخرى دينا اي اوبتكينا وطولة وانا قبل لنك شقيقية مدة ديال ايدين هدي معارض كوحان ليا معارض هو ان وحبدا بالي ديك الشيء يعني قلت لك ما تشوقه لكن ددتك وان كحدنا هاي وحنا وان خريا وحنا وان مقلا ولا يسوى شيء ان بدنو اذن كيدو كتلتا وحن قباه ان انا يسو معدود وانا اكسنين سببتو اي تهي سعيد داني سدح السندود اي بربا كاكين لسو شقينيين حدو وحو وانا اكسن سميين بللي دي هدو وحن سميين وقال لليدين هدر إن وهنتي حاسك دادك وشيكتان دادكو يعني ماها عامو وحبدا بيوغيين وحبدا بينا قرانيا إن هوبكن يقيلدا يوحن يعني آد ودان تشوجيا وسببتا تكو تشوجينا سانايت هاي دي سعيد عبد الله الدني ولي إساقا مان ديت كيسي وافرين يهي أفرتن يسداد مال الموت باو هدي هدا دي دوين وافرتن يسداد دان مال الموت كو حكومة سيدا أنا قبل هيتا يهي حكومة إسنا عيدن كينا عيد إذن كامل قادة تحريو دي كل عليا كدح سارة أمدة يددك البغضين قيلسين إقار كود قحين إقار كود لنتين أوريلي وهويا كدح سارة انت كالي أن فرح وحقلينين وحان لا يا هاي من فضلكم إذن كلفتين ذاتك النوترة آخرة دي النوترة سياسة دي النوترة لما أنتم ويد وذا قرانا يا ويدن كويدا وين هاي واحد بدن بحدي آدن ولا تان دين حراي ما أنت هداد ويدان بريبا ذليسا ذاتك إن إذن كوترة يا وحويان إذا مدن كسار المقالة إذا مدى شريحو دي نحلو العليو أن الشعبك خير بلان وعنو شيغي سيدا حل وغساري هيداني محوها معارضك حل معنا دا يا قفك ستورير بلانا با إذن كان شعبه مسؤولية دا وويني إذن كا إذن سارن تا وعن سيدين إذن شيغي حل شي سنة كستا عمين شانتي سنة دولي كستابا بيش سبتمبر إي أكتوبر إي نوفمبر إي ديسمبر مركا لقارو وحاد عدا كمان با لقراعا بينا كمان كا بينت يلا قرا عنا أنا إدين شيء جاي بكوس أنو أنا جاي يقول هذا وفكي اللي هذا هو وريار هندل كيان لبربورين وريار يا دولة فدرال خلاص شقي يوح على هذا دولة فدرال با وحصوصي سي وحاقها اللي يا أفكي هبل مدحوين هم مركا فديا وروح عن إدين شيء جاي مركي أنو عن مدحوين وكحجين كها وف يقول لك كريه إنه لا روش سيا والله مشرو ملت نين باي ولاس تنين بان سيتوسي سوو سوبانين نين كاستو كوغو يا لبا يا سدح يا افر بيهين حل نين او صاحيبان ان هيبان دين شيغيا او ييري لالوش كا قادو وحانا اي قبو وان كو هيرينا واي دين شيغيا بكوس انيغا خالو شيدو واي خالانت نين ان حمانو با قبو وحان كور اديرو لالوش كا اد بخينا سقولد محمود سلامان با تقانو قالانت قاني اوغي واي ديي جامع دغه ديرو اها وكاس ويدي بين شيغي مايو انت ان بلان جوغينا لالوشنا مقادن حول حالانا مقادن مركا ان دولتا فدرالكا كهدليين ها ورو كاريه ورو دمريه ولا شقيه والله حسن شيخ الاسمان نقول حلقيسي فرماجنا اسمان نقول خيرنا اسمان نقول واسدحنا ما سو فريسي وحان دي شيغي يا كمان كان
dowladda federaalku lacag ka soo qaatay hebelo wuxuu burburinayaa Puntland. Reer Puntland bay ceeb ku tahay garashada iyo aqoonta iyo waayeelnimadeenay ku ciyaaraysaa in nin kaliya intuu lacag soo qaato dalkii burburiyo war dadka ku ciyaarina cidina cid lacag ma siiso. Dowladda federaalkuna iyadaaba mushaharkeedii iyo dhibteedii iyo dhaqaale xumadii dalka haysatay wala dhaalaa dhacaysa. Sidee bay lacag u siinaysaa yani dal ay xukunto lacag ay ku burburiso? Sidee bay cid ugu dhiibaysaa? Kamankan beenbeenta ahaa Sebtembar soo bilaabma, shantii sannadoodba Sebtembar soo bilaabma, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraa, cid lacag la soo siiyeyna ma jirtee, innagu dalkeennaiyana burburini oo weliba idinka mas-uuliyan ah dadka kale aan saarayn baa idin saaran. Oo sababtu tahay haddii hal cod iyo hal qof la raadinayana dadka laga doonayaa waa idinka, haddii ay xildhibaanna tahayna dadka laga soo saaraya waa idinka. Idinku wixii dan inoo ah qabta, laakiin wax aan jirin yaan laydiin sheegin, ilma beenbeen ayaan la qubin, madaxtooyada ayaan laga qubin, mucaaradka ayaan laga qubin, dadka kale ayaanay qubin. Waninna nin lacag kuma siiyo inay Puntland burburiso, dowladda federaalkuna kuma bixiso. Anoo og aan safiir Soomaaliyeed ahay jardeer lay odhanayo dowladda federaalka xasan sheekh waxaa ka dhexhadlaya xasan sheekh waxa weeyaan wallaahi iga dhexhadli maayo iyo bilaahi talaahi south sudan baan joogaa tuulo ninka yaqaan baa yaqaane xararinkiyo kala waa magaalo Buuhood low dhow 18 kilomitr jirta yaan joogaa Juba waa magaalo yar weeye. Laakiin waxaa idhibaya waxa Puntland maanta ka taagan taa aawadeed waxaa idin leeyahay wanima yahow idinkuna danaysta oo waxaad ku danaysataan aakhiradiina, waxaad ku danaysataan dowlad wanaaga, waxaad ku danaysataan badbaadinta dadka iyo dalka. Taa aawadeed cidna idinku aan raacin xaggan iyo xaggan waxaad ku dadaashaan wixii kulligeen inoo dana inaynu ka wada shaqayno. Taasina waa reer Puntland. Qolada media waxa weeyaan waxaan leeyahay baryahan dambe wax badan baan maqlayaa media reer Puntland baatiin ama Yurub noolaada ama Maraykan jooga ama dalka gudihiisa jooga reer Puntland baatiin. Hadalka wacana tirahdaana dadku waxbu wada dhegaystaa ama waxbu akhriyaa meel fog buu gaadhaya. Min fadlakum dhexdhexaadka ahaada siyaasadda Puntland, burburinina Puntland, iska daaya waxyaabaha erayada aan maqlee soo noqnoqda baryahan dambe soo noqnoqda. Ha la daayo, ha loo daayo ismadii Puntland oo dhan baa isu imanaya oo gacanta hawsha ku haya, iyaga ha la sugo, warkoodana ha la qaato. Waxaan ugu dambaysiin ka hadlayaa qolada la yidhaahdo ugu dambayn maahee Sherbi. Sherbi waxaan leeyahay wixii dhintay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, cidday ka dhinteenna samir iyo iimaan, kuwa dhaawacmayna ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay u boogadhayo. Dalkay waxaan u sheegayaa Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraa'iil, dagaalku wiil buu dilaa ee wiil ma dhalo, waxbuu burburiyaaye wax ma dhiso, dhaqaaluu cunaaye dhaqaalo ma keeno, walaalaakiin cid isu kindhaantaa ma jirto. Min fadlakum waxaan idinka baryayaa dagaalka ha la joojiyo, walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo muxuu ahaa jiritaankii iyo amnigii ha la soo celiyo. Min fadlakum dagaalka joojiya, ilaahayna haydiin fududeeya isagaa qaadiru qafur raxiima. Waxaan ku soo koobayaa qolada la yidhaahdo BM BF waa ciidan ay lacagta siiyaan Imaaraadku. Ciidankaas baryahan dambe hadalkiisu aad buu badan yahay. Waxaan iyaga gaar ugu sheegayaa qolada saraakiisha iyo askarta, meeshan aad ka shaqaysaan waa dalkiinni, calooshooda u shaqaystayaal laga keenay South Africa iyo dalalka yaryar ee meelaha ku yaala ma tiidin idinku. Dalkiinni baa la yidhi iyo dadkiinni u shaqeeya, lacagta meel kaleba aad ka hesheen aysu arkin inaad tihin calooshooda u shaqaystayaal. Yaan laydinku dirin dadkiina. Waxaan soo jeedin lahaa anigu qolada BNBF, min fadlakum xerooyinkiini ku noqda, waa idin baryaynaa xerooyinkiini ku noqda. Waxaan ku soo dhammaynayaa dowladda Imaaraadka la yidhaahdo oo weliba waxaan ka maqli jiray wiilasha iyo gabdhaha yuutuubarada ah sheer gareeya meel fog la gaarsiiya, fariintaydan meel fog gaarsiiya Imaaraad. Waxaan u sheegayaa dowladda hadda joogta ee Saciid Cabdillaahi Dani ka madaxda yahay
سعيد اسقى خير بلان هي بلان سعيد ما هدي ادوتي ما دين ان خير بلان واحترتان من فضلكم ان سيدي ادو شقين جرتين وشقيه وحليدين كان ان منك خواريشتا هي بدا هنا عاد الى الاسلام ما بقرن هي بد غوري دي كو دنبيسي بكوس انو ملحوين كو خوغان بان هي دلكن خوغال بانوا من فضلكم كو اقاده شقريني هدي يعني اد كو اكان ويدان كلمه ده ان ليه سوغيه وحا ويان وحان بلن قادينا هدان هي ددك خير كلان هدو سعيد عبد الله سو نقدان ده والله شقين سنه هدو سو نقن واينا بلن وحان قادينا ان دلك لا يدن كسارو بكوس سيد الخدر وحو دان وان بربرونيسانا وحنا تري ميسا انت انا من فضلكم ديغا غارسي دولت الامارات كا اذا مدينا لا نقدا جي حريهودي يا ميلي هي كو جيرين حدا تا ديدان افرتن يا سيد معلومات بكا هدي مدحوين امانيا اما سعيد هان نقدو اما ميد كلو هي بولان هان نقدي مركان كلا يدين تالا اسكسي ديار جروب شندي هنا سي ورسدا واد كبحيسان دلكاني ادي اد بان دي سلام يا وبالله توفيق adeeg mareeg swiba account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay